intaa ka bacdi waxaa ugu mahadcelinayaa ciidamada aanu halkan kula kulanay. Safarkaygu sida aad la socotaan wuxuu ahaa kormeer la xidhiidha magaalooyinka iyo roobabkii waxyeelladiisa. Waxaan u soo qastinay inaanu dhufayska aad ku jirteen ilaa maxay tahay ilaa 2010-kii oo aad u adkaysteen inaanu idinku nimaadno. Waxa uu jarankuu muxuudiin yidhi intii dhimatay allah u naxariisto. Waan ognahay in badan inay ku dhimatay, intii ku dhaawacantana allah u boogadhayo, ilaahay waa baryanaa inuu naxariisto. Waana boogadhaygana nin baa wuxuu yidhi sheekhii in cali qiblaxmiya lagu yidhi, wuxuu yidhi koob buu halkaa dhigo, markaasuu yidhi ilaahay wuu boogadhayaa, waxayse mudan yihiin in dowladooda iyo shacabkooda u boogadhayo bay mudan yihiin. Waxaanu ballan qaadaynaa in wixii ay waxaas ku gaadheen inay u boogadhayaan ilaahayna aanu la kaashano. Taasina taa weeye. Hadal badan hadda halkan aanu ka odhanayo waynu iswaraysanaynaa. Waxaanu u nimuun inaanu halka aad ku jirtaan idinla soo aragno, oo weliba haddii ay maxay tahay waqtigu noo saamaxo aanu muddo idinkula maxay tahay sugnaano. Yeelkadeeda howlo badan baa jira, haddii aadna fasaxdaanna waanu maxay tahay howlaha kale badan oo maxay tahay buundooyinka go'ay leh oo meelo badan hewlaha ku jiraan. Waxaynu halkan aad u fadhidaan anigu idin sheegi maayo, idinkuna ammaani maayo laa shukri cala alwaajib. Waxa weeye maalintii aad ciidamada qoroteen ayaad ku ballan qaadeen inaad dalka iyo dadka daafacaysaan. Waxaad u joogaasna waa ballanqaadkiinni, waad fuliseen, waad fulin doontaan. Aad iyo aad baad ugu ammaanan tihiin. Waxaan ballan qaadaynaa in wixii aanu dowlad ahaan aanu qaban karo inaanu qabanno. Haddaanu wax dhammaystiri weyno oo qaban weyno, qaban kari weyno, dhammaystiri kari weyno, inaanu ogaanno un waxaad mudantihiin, almeeno inaanu ogaanno oo aad ixtiraamkeeda iyo xogaalnimadeeda aad yeelataan. Intaasaan anigu hadda idin odhanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intana waa intii magaranaysa aanu anagu idinla soconnay, intiinana waydin ka dhagaysan doonaa. Aad iyo aadna uga mahadsantihiin.